بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن السلام يا لما شعب غير سومالي لان مدحوينها يشو قدونك يجيب قدومي حسبك كويت دفرينتي مانتا أقوم مهم سنين مدحوينها تشيدي أنا وحي أنا نخلق كان لعنا وكابس marka arinta coronavirus ka maanta uur inaga inagu kooban Soomaaliland maaha wa amar ilaahay oo dunidu dhan haysta wa ciidan xoog weyn oo ilaahay soo diray oo ninkasta xoog weyn ka xoog weyn waxa Mareykan haysta waa garanaysan maanta dadka badan oo Soomaaliyeen buu ku dhacay dastagaashan kun ku dhow u dilay wadan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay inuu midowno coronavirus inaguna kama duwanin maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto deegihii alla waashiba waashay laakiin tala inoomay hadhin naseexa inoomay hadhin guddi qaran baa la sameeyey waxaan ku talinaynaa in guddigaas dawaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato weli maynaan qaadan maqaaxiy sidii bay isaga buuxaan kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin marfishyadii lama xidhin marka talooyinka qaacidada la leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana qaacido gaala keentay maaha waa qaacido islaamiyo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa oon inaynu u dhigan nuglaano cudurkuna wuu soo kordhayaa wadamadanu jaarka nahay dadka u saameeyey way soo kordhayaan inaguna kama duwanin dawmadaha kale markaa taxadarkeennu ha bato talada ha la qaato xukuumaduna awaamiirta iyo talooyinka fulinaha ku darto waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhiyo wadamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay ahaan masaarif baa masiinaynaa guryaha jooga markaa madaxweyne inaga ugu dhaqaalahayna dee adduunka aynu ugu qaylinno dadkii guryaha haddaan ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan marka aynu u baahannahay inaynu qaylodhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qaylodhaan u samayno in shacbigan loo soo gurmado dhaqaalihii dunida wuu burburay qof waliba wuxuu ka shaqaynayay maanta wuu istaagan yahay arrinta ku saabsan wada hadalka hore aynu dee u bilownayo 2012-kii xukuumaddii axmed siilaanya bilowday qarankuna midnimu ku galay wadahadalladaas madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Soomaaliland in la wada hadlo wadahadalkana sidiisaba xukuumadda oo igman laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu galay inaynu inagoo midaysan galno wadahadalka tala midaysanna ku galno dad shacbigani waxay naawilayaan inay degoonisho taagoodii helaan waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadalno waayo wada hadalku gobonimadii hore 60-kiina wada hadal baynu ku helnay qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu dee shuruuc baa jirto dastuur baa jiro afti baa jirta cid ka boodi kartaana ma jirto baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto salaamaanna ma geyn karo anna meel uma dhaqaashi karo laakiin talaynu isaga iman doonaa sidaa sheegay madaxweynuhu arrinta ku saabsan golaha hadda way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto waanu isu wareysanay maalintii hore waxaanu talaan la isugu iman doonaa shirgudoonka iyo madaxweyne iyo xisaabta way isu wareysteen waxaanu isla garanay markaanu eegnay dee xeerasaadkii golaha
labadii xubnoodna la celiyo muddada fasaxa kadib lagu celiyo mar labaadna loo cadeeyo markaa taa warkeedu intaas ku dhan yahay waxaan rajaynaynaa uun si mid haro looga socdo halkaas in maanta midnimada golayaashuna ku shaqeeyaan doorashooyinkuna aynu waqhti ilaahay keenan ugu iman doonaane laakiin waxay nagaga xidxidhaan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaar garowno shacbiga Soomaaliland mar kale u salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.